Taliska ciidanka qaybtan 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya oo ciidamada dawladda ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan, kaas oo Taliska u sheegay in ay ahaayeen kuwa markaasba lagu furay wadooyinka kala xira deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad Jeneraal Axmed Maxamed Cali Sotiridjo ayaa sheegay in ciidamada howlgalkaasi deegaanada ay ka sameeyeen ay yihiin Acfad iyo Ceelbacadda. Dhinaca kale, taliyaha ayaa fariin u diray dadka uu sheegay in ay ka shaqeynayaan falalka lidiyo amniga deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Buluburde ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad taliskeeda Buluburde yahay, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad iyo ururka 12aad gurmadka qaybta 27aad iyo taliska qaybta. Howlgalkii maanta la qaaday oo ciidamadu ay galeen wuxuu ka dhacay Afcad iyo maxanku yiraahdaa meesha la yiraahdo Ceelbacad, cadowgana dhibaato weyna lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa iyagana maxanku yiraahdaa Afcad weerarkaas ka qayb qaatay ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka ee Jalalaqsi, wuxuuna ku dhammaaday si sharaf leh oo wanaagsan. Teeda kale waxaan rabaa inaan maxanku yiraahdaa halkan war yar u mariyo nimanka maxanku yiraahdaa caloosha ka jiran ee qawaarijta kala jira, maxanku yiraahdaa qalbiga, ee mar walba guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaro wax ka sheega. Waxaan leeyahay shalayna annagaa sidaan wax yeelnay, haddana annagaa maanta sidaan wax yeelnay. Maxanku yiraahdaa meydka meesha safarna waa qawaarij, haddaad qaadi karto daldali karta daldal adigu. Maxanku yiraahdaa waxaan idin dhihi lahay dad yahow, dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqday iyo dowladnimada. Saasaan idin leeyahay. Maxamed Daacad, warbaahinta City.